أنا واحد هاي هويو خش قيسة هدان مركي ورا واحد شدي تري شاولة دالا بمقرية يا غاز كلاكو شبا روح نود يا رشاولة بدنو قيمه اللي نوتشبيه شركة دا سام غاز أي حفيز أصوب كفر تي قبل كجبيلي كاسيو أي بلشد كهلي دون تو أديك دا بحيث شركة دا سي أو بتبادو وأهديكان كا حفلة دا حركة شركة حفيز كأصوب شركة دا سام غاز كفر تي قبل كجبيلي أي واحد كسو قيب قلي مامل كا قبل كا يكدق مدة جبيلي حلبانة كترسن قلها ديكان كا مامل كشركة دا تلا صوب يجبيلي مامل كشركة دا سام غاز مدح دغامات علماء الدين كان عصت دا كلا دوان يقيبها بلشد إيه مقالة جبيلي شركة سام غاز أو فريتان كحفيز كجبل كجبيلي شعب كوسم يسي قيمة ديمس أه بقول كي بكونتن أي سيدو كلا أه شركة دي وجوه الرئيسي إيه قيب تردامين تكفر تا جبل كجبيلي وحنا وجوه رين كهاللي حفلة دا فريتان كحفيز كأي جبل كجبيلي كفر تاي شركة سام غاز ماذا حسوق قينتا إيه شركة داسي سعيد أحمد هيبة يقدوم يها شركة تلسوم محمد حاشي أو كور رمي هذه جدا بحسو شركة سام غاز maanta oo kale run ahaantii waxay ku beegan tahay markii shirkadda Telecom timi gabiilay bishii December 1990 waxay 99 kibay markaa horta farxad gaar ah inoo maanta naga soo magaaska daafureyna oo Telecom group way si hana qaaday markaa dadweynahaana waxa leenahay ku soo dhawaada waxa hayd uu dadaalka iyo soo waditaanka baa hayd maanta waxay noo diyaar shawlada badan oo qiimihi la ino jabiyay weeyaan horta haantan iyo faa'iidada ay leedahay wax weeyaan horta haantan waxaan ugu tala galnay inay ka faa'iideystaan bulshooyinka gabiilay oo maxay hayday loo sameeyay qiimo dhimis aad u ballaaran oo loogu talagalay in boqolkiiba konton een haanta ay maxay hayday ku boqolkiiba ka talaga dhimay haanta $20 ku iibsan doonaan halkii markii hore ka ahayd een $40 ka haantani wax weeye waa haan shooladeedii wadata oo isku dhameystiran haantii iyo gaastii iyo shooladeedii iyo bahashii lagu shideeyay waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in gobolku aanan intaana kaga maqnaanin oo marar badan aan ku soo noqono een walaw sanadkii cusbaanay noo dhow yahay waxyaabo badan noo qorsheysan yihiin oo doonaynaa inaanu ka maxay hayda aanu badino gobolkan maadaama in badan aan ka maqnayn een marka lixda gobol ee kale wax weeyaan waxaanu lahayn dhaamin baan ka sameeynay xarun weyn oo maxay hadal laga dhaamiyay ka sameeynay imika waa gobolkii toddobaad ee soo gaadno gobolka gabiilay marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay dadweynuhuna aad uga faa'iideystaan sidoo kale waxa halkaas ka hadlay xildhibaan mursal maxamed jaama oo ka tirsan golaha deegaanka degmada gabiilay mayor ku xigeenka magaalada gabiilay dr abdullahi gudoomiye ku xigeenka shirkada sam gas saciid yuusuf xuseen madax dhaqameedka iyo ganacsatada macaamiisha shirkada sam gas kuwaas oo dhamaan soo dhaweeyay xafiiska cusub ee shirkada sam gas ay ka furtay gobolka gabiilay yaan gobol haarye ka qaran haanba in aynu runtii ugu yaraan horta isticmaalka gaasta aynu qabatsino oo aynu yareyno ficiladii kale ama isticmaalkii kale ee geedaha iyo dhuxulaha inaynu ku bedelno gaas isticmaalaha wax laga maarmaan waa shay daruuri ah shirkadda aad baan u soo dhaweynaynaa guud ahaan adeegga inay soo kordhiso qaran ku soo kordhiso si gaar ah inay gobolka keento waxaan u arkaa in ay faa'iido badan ku jirto anaga ka mas'uul ahaana way naga duwan tahay inay timaado san gaas gabiil inay timaado laba soo dartood way naga duwan tahay oo marka anagu nahay mas'uuliyiinta gabiilay waxaan ka fikirnaa inaan sameyno shaqaabuur iyo in dhalinyarada reer gabiilay helaan shaqo si ay u deganaadaan u joogaan deegaankooda marka laga yimaado industry-ga ama baakan fossil fuel-ka la yiraahdo ee hawada wasakheeya greenhouse gas-ka dhuxush waxay qayb ka tahay in yidna hawada wasakheeyo marka waxa laga yareynaysaa oo yaraanaya in oo maartay ay hawadii nadiif noqoto waxa kale oo ku jira sida hore loo sheegay caafimaadka bulshada aad bay uga qayb qaadataa dadan bogaadinayna shirkada Telecom group iyo sam gas madaxdeeda waxaan isku bushaareynayaa shirkada sam gas ma aha markii horeysay ay timaado gobolka 2018 ayay timid ilaa hadda adeegyadu waa ka shaqeeyaa maanta laakiin waa laba kacleyn waxaan ka furnay xafiis suuqa dhammaan adeegga idin fududayn doona wixii service dheeraad u baahan idin qaban doona waxa kale oo maanta gobolada dalka kala siman tihiin waxaanu furnay meeshii laga dhaaminayay gaaska
maanta laga bilaabo gabiilay marti uu gaman noqon doonto gaaska in argeysa loo keeno haanta yar maanta idii horta la waxa la yiraahdaa haanta magaceeda isku filan baa la yiraahdaa shuruudi weynad uma baahna way isku arkiban tahay marka awl waxaan siin jirnay $40 waxaan ugu talagalay gobolka in $20 oo discount la siiyo oo macneedu noqonayso boqolkiiba konton ayaa laga daayay haamaha la qabinaya cadadkooduna waa 500 oo haamood oo loo baahanyahay inay 500 oo qoys ay ka faa'iideystaan Telesom Group gaasku hore uga shaqeynayay gabiilay gabiilayna waxay la mid tahay dalka oo gaasku hore uga jiray laakiin maanta waxa cusub waxa weeye in xafiiskii rasmiga ahaa iyo adeegii rasmiga ahaa oo agent baawl ka shaqeyn jiray xafiiskii rasmiga ahaa laga daafuro gobolka tii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka degmahaan anoo ku hadlaya magaca fulinta ama dawladda hoose ee gabiilay ee barnaamijkan Somgas oo ah runtii wax aad iyo aad ugu muhiim ah deegaanka iyo cimilada runtii gabiilay waa degmo cagaaran ka galo deegaan hoos ahaana waxaan ka shaqeynaa cagaarinta gabiilay marka runtii waxa weeyaan Somgas waxay dhimi doontaa waxa weeyaan in geedaha la jaro oo taas oo keenin karta waxa weeyaan cimilada oo aad iyo aad u taqaan isku bedesha marka aynu 4 geed badbaadino waxa weeyaan guri walba 4 geed badbaadiyo runtii waxa weeyaan ka degmahaan inay dhirteena cagaar ee geed badbaadasa waxaan soo dhaweynayaa Somgas in laga furo ama adeegi Somgas la balaariyo oo gobolka Gabiilay la keeno gaasku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosheena inoo sahlaya ama fududeynaya aan gaasku waa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ummada siiyo ee lagu bedelayo hawlihii dhibaatada badan sida darteed waxaad ka aragtaan imika yuhuuddu kolkii ay cunaha qabanaysay ee naqasa ay qabanaysay markii horeysay ba gaaska biyahay ka goysay haddii u baxdaan meelaha miyiga ah waxa is weydiinaysaa xageebe talo dadku hadda ka soo shidaan ka keenan deegaankeena way ka dhamaatay dhirtii waa weynayd waxana sabab u noqday uun ganacsiga laga ganacsaday dhuxusha oo baahideena lagu saleeyay waana muhiim in dhirta la badbaadiyo saawadeed waa soo dhaweynaynaa Somgas Masha Allah horta dan weyn ayaanu ka gaadhnay anu waxaan ahay hooyo ku shaqeysa hudheen dabeedna waxa ku haysta caruur yar yar oo ilaa 7 ah jaamacada iyo iskuulba wada dhigta markii hore waxa shidi jiray shawlada la bamgareeyo ee gaaska lagu shubo oo Allah uu xaristoodaga ku shaqeyn jiray tiiba ku shaqeyn jiray rafaad badan bay igu haysay bamgareynteeda shidisteeda hawl badan bay yaan muddo 9 sanadooda aan ku shidi jiray maalintii wixii ka dambeeyay shawladii baan soo iibsaday haantina waan doontay Cali Cabdi inaan kala yiraahdo Masha Allah isaguna nin mas'uul ah ayaan 12 ka habeenima hadaan u baahdo waan garaacaa uu gaaskaasi iga go'an cuntada sameynaya wuu soo qaadaa taasaan saasoo kale ugu shaqeeyaa wallahi waxban moodaaba shirkadu inay aniga kaliya uu soo dejisay danta weyna aan ka gaaray imika xaafadayda oo kale hadaan ka xisaabiyo 4 kiish baan bishii shidan jirnaa 4 kiish inaga xageena waa $10 qiyaastii $40 bishii ma nasaa laakiin imika waxaan isticmaalaa xabad haana iyo kiish dhuxul oo 2 bilooda marka halka waxa ka baxay 8 gadbadood hal baa soo hadhay aad iyo aad iyo aad bay ugu fiican tahay in guryaha iyo shaqada iyo wixii wax la karsanayaba iyada ugu nadiifsan ugu hawl yar waxaan ku raadiyay uguna kharash yar xagga dhuxusha marka la eego gabagabadii xafladda waxaa soo afmeeray barasaab ku xigeenka gobolka Gabiilay Guuleed Cabdi Cabdillaahi oo shirkadda Somgas uga mahadceliyay adeegyada ay ku baahiyeen dalka inaynu ku dadaalo inaynu iibsano gaaska cusub ee la inoo keenay oo wax weyn adeegga guryaha oo shaqafkii la wareegay waynu ka raysan doonaa waan filayaa oo imika gaaska yar markaad gurigaaga iska dhigato cidna u baahan bay si jaarna loo wareegi maayo xaabo la doonan maayo qiiqna la dareemi maayo maad baa ku jira Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa kolleyba Gabiilay waxay la tartantaa caasimadda inaynu dadaalo oo aynu noqono hormuudka iibka ee shirkadda Somgas Sikiriye Nuux Ibraahim Televishinka CBA gobolka Gabiilay Wafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad tag, bangiga
يادين جز جاسين تا أكو صورت جرين عينا صومال يا قيمة جوك صور الكفتيد وافي أب كلا سودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وافي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.